guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo u jooga Puntland ayaa daah furay kulan wada tashi ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo laga doodayo habka Soomaaliya u gaari lahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ugu horreyntii duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan ayaa goobta ka hadlay. Waqtiga ballaaran ee heer federaal oo maanta in la jooga magaalada Qardho oo runtii u socda doorashooyinka qabashadee maa waxay noqon doontaa in la gaadsiiyo doorashooyinka qof iyo cod. Maadaama sanadkii ugu horreeyay la bilaabay guddiga doorashooyinka oo la rabo in la hirgeliyo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto ama inoo qabsoonto in nin qof iyo cod waxaa leedahay kusoo dhawaada magaalada Nigweye. Shirkeena waa loo furayahay. Guddoomiye ku xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Sayid Cali ayaa goobta ka hadlay waxa uu sharaxay hadafka ay ka leeyihiin barnaamijka. Magaaladan waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo maaragtay soo jireen iyo dhaqan soo bar, waa magaalo boqortooyo. Talada dalka markay wareertay meesha loo soo aadi jiray, anaguna waa ku faraxsannahay maanta inaan wada tashigii aan ka wadnay dalka guud ahaan oo aan ka wadnay meel kasta oo ka jira shacab Soomaaliyeed la degi karo. Aan ka wadnay in maanta magaalada Qardho aan ka hirgelino badda hafurkeedana maanta mas-uuliyiinta ay maaragtay guddoomiyaha gobolka horkacayo ay qayb ka yihiin. Marka si taas maaragtay loo suurtageliyo, 9 cisho gudahooda bay soo jeedeen inaan wada tashigaan ka qabano dalka guud ahaan. Marka taas anagoo ka duuleyna ayaa waxaan maaragtay bilownay qorshe dheer iyo ku talagalay logistika iyo isku hagaajin kadib 17-kii nafada Diseembar inaan maaragtay dalka guud ahaan degmooyinkiisa aan maaragtay gaarno. Aragnay magaalooyinkii aan soo marnay 100-kiiba 100 aad bay maaragtay uga soo horjeedaan, waxay taageersan yihiin xisbiyada dhismaya. Guddoomiyaha gobolka Kirkaar Cabdulaahi Maxamed Barro Caato dhankiisa waxa uu sheegay in bulshada ay diyaar u tahay qayb qaadashada barnaamijkan. Tahay inaynu maanta ka wada hadlayno kana wada tashanayno qaabka uu inoo ku hirgeli karo codka One Man One Vote ee 2020 haddii rabi idanka qaybi. Waxaan filayaa inaynu haysano jaanis aynu kaga baaranday karo inaynu ka gubno habkan qabanigana ama 4.5-ka ama aynu soo ragaadiyay muddada dheer ama kirgistaannimada ahaa oo aynu kontorkasina ku soo jirnay. Waxaan aaminsanahay in bulshada reer Puntland oo maanta looga fadhiyo wada tashi inay ka dheregsan tahay marxaladihii badnaa oo banaan ee lasoo maray 2020-kii sane ee burburka. Abshiin Maxamuud Yuusuf, Raadiyo Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Qardho.